Bismillahirrahmanirrahim. Di aad joogaysaa. Marhaba wa ahlan bismillahirrahmanirrahim. Wa markale iyo barnaamijkeeni tenseska hadithooyinka san hore u soo sheegnay ba waliga maskaxdaada yeyna gelin 12 tense iyo wax la mid ah maskaxdaada yeyna ku dhicin waxay ku imaadeen 12 tenses sharaxaad san hore u sheegnay ba macallinka sida dadku u barayna ilaahay dambi dhaaf haaga dhigo insha Allah u dambi dhaafo maana qillatu ilmi iyo faham ko yar ayaa keenaya inuu qofku dhaa 12 tense ayaa jirto marka inayna jirin waan soo qahnay haddana hada wax ka tilmaama waxa weeyaan 12 tenses oo 12 magac oo kala duwan leh ma soo arkaysid haddaan bal arkayni marka afcaashu waa sadex present past iyo future ma sha Allah aan galna marka revision naqtiin verbs ficiladu awards waa erayo verbs ficiladu awards waa erayo which that expresses a danger that expresses sharhaya that expresses qihaya an action fi'l or state of being halad ahansho or state of being halad ahansho there is always a verb mar walba waxa jira fi'l there is waxa jira always had a goor a verb fi'l hageemo fi'l kaas ku jira in the predicate of a sentence predicate wa subject iyo qaybta wax ka sheegayso markii subject iyo jumlada aad dhistay I am a boy baatir tusale I kaligeed waa subject I'm a boy no waa predicate predicate kaas waxa mar walba ku jiro verb and this verb fi'l kan agrees wuxuu ku raacaya with its subject falsamayisa with its subject falsamayisa in number ahaan buu ku raacaya and a person qof ahaan buu ku raacaya verbs ficilada that take qaato an object fal ku dhace fal hele verbs ficiladu that take qaato an object fal hele fal ku dhace object waxa loo yaqaanaa is the receiver of the action a transitive verbs waa fi'il gudba fi'il gudba wuxuu ka soo gudbay action ku qof wuxuu u soo gudbay qof kale and verbs fi'ilada that don't take an qaadanin object fal ku dhace verbs fi'ilada that don't take an qaadanin object fal helaha ama fal ku dhacaha aa kol waxa lagu yeelaa intransitive verbs transitive ayaa in la raaciyay inta waa negative waa diidmo transitive verbs fi'il gudbay u aha intransitive verbs waa fi'il ma gudba ah tusaale correct sax incorrect aan sax ahayn waad arkaysaa intu marka waa negative aan verbs fi'ilada waa yahay aan soo sida awgeed the tense xaadithada dhacda waqtiyeedka of the verb fi'ilka the tense dhacda waqtiyeedka ama xaadisada of the verb fi'ilka which shows ku tusinayso the time waqtiga hadii uu yahay present waqti joogo past waqti tagay future iyo waqti soo socdo when an action goorta fi'ilka takes place uu dhacayo takes place uu meel maraya ama dhacayo took place uu dhacay ama meel maray or ama will take place uu dhici doono waayay the completeness fi'ilka inuu dhamaaday oo past yahay or ama incompleteness inuu san dhamaanin the completeness inuu dhamaaday or ama incompleteness inuu san dhamaanin waaya intaas waa qixitaanka verbki what are tenses waa maxay xaadiso waa maxay dhacdo waqtiyeed tenses dhacdo waqtiyeedku are the forms waa qaabab ama habab which take qaadanaya a verb fi'il to indicate si loo qeexo to indicate si loo sheego the time waqtiga whether it is past hadii yahay waqti tagay present waqti joogo or ama future waqti mustaqbalka we should also add waxa inu ku dareyna the fourth one mid afraad which is conditional tense ah fi'il shardiyad fi'il shardiga arabigana uu leeyahay how many tenses meeqa hadiso ama dhacdo waqtiyeed are there in english grammar ayaa nabaa ingiriisi ku jiro weel hagaag there are only waxa jira four kinds afar nooc of tenses dhacdo waqtiyeed in english grammar nabaa ingiriisiga waayahay
as I have mentioned sidan sheegay as I have mentioned you sidan idin sheegay first guarantee and they are waxa weeye present tense waqti joogo past tense waqti tagay and future tense waqti mustaqbalka ah and conditional tense iyo waqti shardiyaysan note firagara you will probably dab ahanti tiju walgu bari doona you will probably dab ahan ba tiju lagu bari doona in a systematic way hab asri ah of new understandable methods habab la fahmi karo oo cusub thank you for your just listening attentive wa bana tesisku wa yani sadah maha yani 12 iska ilaali